haddaan maanta aan annaga beel saacad intaa cusanno hal nin shaqahan oo siin loo diidana hadda waxaan u arkaynaa dowladdu aysan rabin, dowladda aanan rabinna sidii tii farmaajo u dagaalaynaa. Wallaahi billaahi tallaahi ka daran baan u dagaalaynaa inaanan ka yeelin hal qofa cusanno in maanta lagu diido. Khiyaarta meesha fadhida dhammaantiin odayaasha, dhalinyarada, hooyooyinka, dhammaan beesha saacad meesha kumanta, waasalaamu calaykum waasalaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. waxaan rabaa inaan ka hadlo laba mowduuc bis aniga, labaduba isku hal mid xasan caati ku saabsan yihiin. Horta xasan caati waa nin aqoonyahana, waa nin sabafala ah, waa nin muddo ka shaqaynayay arrimaha bulshada, waa nin dalka Mareykanka iyo isku xira Soomaaliya intaas ka shaqaynaya sanad kasta bishii laba jeer saddex jeer buu yimaadaas oo sabafal wada abaarihii ka qayb qaatay gurmadkii dagaalka oo hadda wasiil ciidanka jooga Driis u keenay waxyaala badan buu qabtay. haddaan maanta aan annaga beel saacad intaa cusanno hal nin shaqahan oo siin loo diidana hadda waxaan u arkaynaa dowladdu aysan rabin, dowladda aanan rabinna sidii tii farmaajo u dagaalaynaa. wallaahi billaahi tallaahi ka daran baan u dagaalaynaa inaanan ka yeelin hal qofa cusanno in maanta lagu diido. waa markii saddexaad oo markii labaad aan kuga qabanno xasan caato. waxaan rabnaa si degdeg ah aqbaladeena dowladdu markay maqaso inay uga soo jawaabto. haddii uga jawaabi weydo shirka labaad aan qabanno, waxaan ku baaqaynaa shir uga hor imaayno dowladda oo aan ku mucaaradayno oo dal iyo dibad aan sacad kaga yarna shawiro sacad oo aan ku dhisayna dowlad aan kaga madax bannaanahay dowladda xasan dowladda hogaamiye ninka layaada xamse waa ra-iisul wasaare kuwa aan waxba ahayn oo dalka burburiyey baa maalin walba xil magacowdaa. kuwii dalkan caadi gabadhii maraakiibta kaluunka aad magacowday oo tuugada qashinka ahayd see nimo sabafala ku diidi kartaa adiga ra-iisul wasaare ma diidi kartid? waynaa qaadataa amar weeye waliba.